kulanti wanaagsan idil ahaantiin baaqiyaarta ayna daawanaysa ay ku soo dhawaada madal cusub oo ka mid ah barnaamijka gorfaynta RTN studio-ha dhexe ee magaalada Nairobi ay toosa barnaamijku idinkaga soo baahaya guud ahaanna barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa geediga siyaasadeed iyo aragtida mucaaradka iyo fahanka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan intaba barnaamijka waxa ay ugu martiyo studio-ha ay gula sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga ah hogaamiyaha xisbiga wadajir isla markaana kamid ah siyaasiyiinta oo ayadii dambe saaxadda siyaasadeed si weyn uga dhex muuqanayay Cabdiraxmaan waa ka aragti dawladda maanta shaqeysa inta badanna waxa uu si weyn u soo bandhigay dhaliilo cad oo bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay la dhacsanaayeen kuwa kalena ay ka aragti ahaayeen barnaamijka sidoo kale waxa marti ku ah oo ka qayb qaadanaya oo aragtidooda inala wadaagaya qaar kamid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ah ee ku sugan magaalada Nairobi waxaana guud ahaan ku faaqidi doonaa arintaasi iyo waliba geediga siyaasadeed iyo aragtida bulshada ay ka qabaan ee Soomaaliya 7 sano kadib Soomaaliya dawlad noocay ah ay u baahan tahay mucaaradkana aragtiyo noocay ah baa loo baahan yahay inay soo bandhigaan aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan inaad madashan marti inoogu tahay maanta watahay bal marka hore intaanan u guda galin saaxiibada barnaamijka nagala qayb qaadanaya aragtidooda waxaan jecelahay in aan ku weydiiyo bulshada Soomaaliyeed aad waxay u soo bandhigaan aragtiyadaada iyo qoraalada aad soo bandhigayso waayidii dambe waxaad bal si toos ah nagala hadashaa aragtidaada waxyaabaha qasbay in dawladda Soomaaliya aad ku noqotay maanta jirta oo dad fara badan ay ka qabaan aragtiyo wanaagsan inaad ku noqoto mucaarad mutaxan oo aragtidiisa mararka qaar dhaliil ay u badan yihiin waa mahadsantahay Cabdicasiis dadka aqoon-yahankana waa salaamaya meesha martida ku ah runtii dawladnimada Soomaaliya iyo geedi socodkeeda wuxuu soo maray marxalado kala duwan sidaan la socono maalinba geedi socodka dhismaha nabadda iyo dawladnimada Soomaaliya meel buu joogay maalin waxaa jirtay Soomaaliya cid matashaaba aysan jirin dawlad aysan lahayn markii dawladdii ugu horeysay la dhisay carta lagu dhisay 2002 adduunkana uu aqoonsaday wax dawladnimo la yiraahdo Soomaaliya u soo noqotayba markiiba waxaa diiday oo ka hor yimid kooxaha hubaysan oo markaas uu arkayay ayaga inay yihiin dadka rasmiga ah ee matala dawladnimada Soomaaliya dawladdii way ma sama qaadin ma aysan hore u soconin halkan baa la yimid magaalada hadda aan joogno wadankan Kenya aldare dawlad kale lagu dhisay dawladdii waxaa la isku dayay in xoog loogu meel mariyo oo ciidamo ajnabiga oo dawladaha dariska ay ku jiraan Ethiopia u weyn tahay tay la timid in dadkii bal si dawladnimadiisi xoog ah in lagu keeno tiina way soo weysay dadkii anigu markaa ka hor yimid ee mucaaradka ayaan ahaa ka bacdina Djibouti aan isugu nimid si nabad ah intaasoo dhan waxaa la isku dayayay dawlad dhexe oo Muqdisho dalkeeda yahay oo xoog leh in la dhiso oo dalkii dib la isku soo celiyo isku dayadaasoo dhan carta laga soo bilaabo Eldoret ku xiji kulli laakiin dadkii markay ka daaleen deegaanada joogay Soomaaliyeed kale in oo maaragtay dawladdii dhexe ay soo noqoto oo xamar la isku keeno oo Muqdisho caasimadii dalkii looga taliyo looga arrimiyay ay soo weysay inta badan go'aano waxaa la gaaray dadku bal inay deegaanadoodii ka dhistaan maamulo ayadoo la raacay habkii ama nidaamkii federaalka ahaa nidaamkaas federaalka ah aragtidaada ku aadan waxyaabaha maanta dawladda jirta aad uga soo horjeedo aad leedahay mucaarad mutaxan baan ku noqday Soomaalida markii dawladda amar soo saarta adiga lagu eego maxay tahay nala wadaagi karayso ka hadli doonaa taas laakiin markii dadkii deegaanada ay maamulo dhisteen oo baarlamaano sameysteen oo madaxweynayaal doorteen oo deegaanadoodii amnigii iyo wixii inay isku xilqaamaan isku dayeen dabcan maamuladaas wali ma degsana oo hadda Puntland ugu daaweyn marka laga reebo Soomaaliland oo iyada madax banaani iyo gooni isku taag mar hore isku diyaarisay laakiin wali ma aysan dejinin maamulka oo ilaa heer deegaan ilaa heer degmo uma uusan degin dawladda markasta Muqdisho timaada ama la doorto waxaa la rabaa inay waaqacaas iyadoo ka warqabto horta inay talada wax ku maareynayso ay noqoto maxaa hadda wax ku dhaleeshanta waxaan ku dhaleeshanahay waxaa ii muuqata in isku dayadii hore laga soo gudbay inay dawladdan isku dayayso oo ah in wax walba Muqdisho ama centerka caasimadda looga arrimiyo la isiraado gacanta ha lagu soo aruuriyo dawladnimada hal meel ha lagu soo aruuriyo gunta ha laga dhigo taas suuragal ma aha waxaad ku qasban tahay inaad waaqaca ku hor yaalla ee siyaasadeed ee maamulo kala Soomaaliya federaal nidaam inuu jiro maamulo iyo deegaano dadkii ayagoo isku tashadeen ismaamuleen laakiin la rabo in dawladdii dhexe la soo aqbalsiiyo ay dawladdii dhexe
because sharciga waxaa la yidhahda dastuurka sovereigntiga ama waxaan siyaadada la yidhahdo dowladnimada federaalku way qaybsan tahay midna waxaa iskale dowlad goboleedyada qaarna waxaa iskale dowladda dhexe marka siyaadada qaybsan in si aruursan loo maamulo waxay u baahan tahay Soomaaliya hadeertan aan joogno dowladdan aan ku dhaliilay hoggaankeedaba wadadii ma hayaan wadadaas waxaan u arkaa aniga inay tahay dib u heshiisiin waxay tahay wada hadal ama negotiation wax la yiraahdo dastuurku waa qabyo awoodiisa ma kala cadda weli in laga negotiate garay ama laga wada hadlo u baahan yahay nidaamka siyaasadeed ma sal fadhiyo weli 4.5 oo qabiilan ku jirnaa inaan ka gudubno oo nidaam xisbi u gudubnaan u baahannahay ciidankeena ammaankii weli dalka lama wareegin ammaankii ciidanka weli waxaa haysta ajnabiga gacanta ku haya marka annaga xisbi ahaan ka wada jir ahaan waxaan halbeeg noo ah in laga baxo kumeel gaarka weli Soomaaliya anaga waxaan aaminsanahay inay tahay marxalad kumeel gaar ah waa sheeko wanaagsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame siyaasadda Soomaalida waxa lagu bartay adigoo isbahaysigii dib u xoreynta ka tirsan oo casmara jooga oo ka hadlaya dagaalo ka dhacaya Soomaaliya waliba arrimaha dibadda inta badan sheekadooda ka hadla dagaaladii Itoobiya lala galay dad fara badan oo Soomaaliya ku dhinto aqoon-yahan dhalinyaro ah oo kuwan in hor fadhiilada aha lisma weydiin meesha ay ku dhinteen Itoobiyaanka marka waxa loo arkaya cadow ku soo duulay Soomaaliya sida aad sheegayseen waa laga soo tagay dawladii baad qayb ka noqotay wasiir baad noqotay dhaliil fara badan bay Soomaalida ku yeelayaan oo kamida in qayb kamida dhulkii madax banaanaa ee Soomaaliya aad wadan kale la seexateen maanta dawladii Soomaaliya ayaad hadallo kulkul u jeedinaysaa waxaad leedahay dad baa marti Muqdisho ku ah soo lama oran kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waa nin siyaasadda iyo qaabka maanta Soomaaliya rajada loogu yeelay aan u cadeen oo ay mudnayd inay siyaasadda isaga fariisto aniga waxa aad akhrinayso runtii ma garanayo inta ay la egyihiin ay sax ka yihiin waxaan leedahay dhul Soomaaliyeed la bixiyay iyo inta la bixiyay waa dacaayadii suuq iska yaalay oo xigmad badan kuma dhisna wad la socotaa oo Soomaaliya malafkaas dawladii anaga naga dambe anagu si aan u maareynay malafkaas ama arintaas ayada ah dawladii naga dambeysana si kale u maareysay malafkaas dawladii naga dambeysay waxay u dhiibtay xeer ilaaliye qaran oo la yaqaano oo ayada malafka u dhiibatay asaga ka hadlay marka uma baahna hadda aniga inaad igu soo gento oo arinde overused la Ingiriiska moogtahay arin isticmaalkeeda oo dhamaaday waay gaariga markuu taayirkiisa dhamaado ma aragtay wuu la adaa waxay riikaadi wax maqalna ma arkay oo kaadi ma isdeji walaalo xelaaliya hadlay say wax u socdaan asaa sharaxay dacwada heegtaal qaabkay ku timid processkay ku martay wuxuu sheegay inay tahay in taalna loo dhiso anaga aan badbaadin dhulka Soomaaliyeed hadda marka xeelaalihii qaranka ee anaga naga madax banaan siyaasiyiinta ka madax banaan ee dacwada ku daba jira aad ku kalsoonayn ee warka suuqa in su'aal ka dhigta aan rabto oo anaga dhalinyarada maanta Soomaaliya masiirkeeda ka doodinay waxaas aan naga lumiso taas de ma aha arin ilbaxnimo ma dagaalkii Itoobiya ku dhimatay adinka hormuudka ka ahayd inaad xaabo uga dhigtaan dagaalkii socday Itoobiyana maanta AMISOM ay ka mid tahay waliba adigoo wasiiray Soomaaliya meelaha qaar ka joogtay taamiyaan ahayn dood iyo macna la keeni karo Soomaalida loo sheegi karo soo darin waa record waxaan u maleynaa wariyaas Soomaalida dhibaatadiisa waxay kamid tahay doodan noocan markaad galayso waa inay soo diyaarisaa xaalada u kaadid Itoobiya ogolaatay wadanka joogto maya ma ogolaanin kamid maahan dawladeena anaga waana tartiib wataan ku leeyahay wariyaha data waxa u baahan tahay inaad recordkaada soo hagaagsato annaga Itoobiya waxaan dalka dagaalan naga dhaxeeyay wada hadal aniga aan madax ka ahaa oo hormuud ka ayaa looga saaray dawlad unity government ilaa labadii dhinac midnimo qaran la dhisay Itoobiyana saasay Soomaaliya uga baxday yaa ku soo celis Itoobiya AMISOM oo dambe waxa taariikhda intaad raadsato dadka mas'uuliyiinta ay taas leedahay weydii aniga hay weydiinin anaga AMISOM kuma soo celin Itoobiya وكذا إثيوبيا أنا أمس وكم مسؤول وحكى له حساب تميسا عندي إثيوبيا أمس وكسوع حتى ما حد كامل سنتين إن هذا واحد كامل سنتين كحسبي هان بالصومالي فربضن مهم متعين وقادان وأي عرور فربضن بالتبعية وتقال لي كل أنت سنة يعني كامل سنة عيد ما إثيوبيا الصومالي ما تجوجا أمس وكترسن حد كامل سنتين عيد ما سود دولي بس عيد ما الشرعية ذلك بيجوا ولا بهاي إثيوبيا هدي أمسهم فريم وجد كتمت وأمسهم سيدوا أنا فهمت أمسهم يقول جوكتا mandate ولا security council security council kaasi AMISOM inay mandate meesha ku joogto ciidamada Itoobiya dawlad Soomaaliyeed oo anaga naga dambeysay taasoo ku leeyahay xisaabaadka iska soo fiiri oo xogta markaad keenaysi soo hubso ayaa ogolaatay inay ka mid noqoto AMISOM hadda waxay ku joogtaa mandate ama ogolaansho uu siiyay golaha ammaanka qaranka ah iyo rabitaan ka yimid dawlad Soomaaliyeed ku joogtaa
golaha ammaanka marka laga yimaado waxa muhiim in la isla garto Soomaali baa leh adiga mas'uuliyiinta Soomaaliyeed baad ka mid tahay mucaarad baad tahay dad fara badan ay ku xiran yihiin xilal ka soo qabta Soomaaliya miyaanay muhiim ahayn Cabdiraxmaan marka laga yimaado qaramada midoobay aragtidaada caadiga in la helo Soomaalida la wadaagto aragtida Itoobiya kaliya ma ciidamada ajnabiga oo dhan haddaad dadka ay fursad isiis inaan la hadlo oo iska dhigin wariye xariif oo aniga jaarji garaynaya Itoobiya waxay ka mid tahay ciidanka AMISOMna waxay ku joogaan mandate ay leedahay security council oo siiyay kaligeed maaha Djibouti ay joogto waad ogtahay dagaal hadda ka hor baarlamaanka waxa la isku feeray halkan haddaad xasuustaada ay ku caawinayso dawladaha safka hore ayaan la keenin iyo kuwa safka hore hala keeno dagaala baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay dawladihii safka hore Itoobiya ka mid tahay oo Djibouti iyo Itoobiya iyo Kenya jooga hadeertan Soomaaliya Itoobiya kalima Kenya iyo Djibouti ay jooga oo ciidamo ka jooga Soomaaliya in dawladaha safka hore maxaa loo diiday in afaanta waxa loo diiday because waxay leeyihiin interest ama maslaxa markaas degdeg ay leeyihiin ay Soomaaliya ka leeyihiin baynama dawladaha kale naga fog aysan lahayn maslaxad Soomaalidina ayada isaastay hal kale celiya la dhahay waan jeclaalaha aniga Soomaali ay ajnabi ku dhex jirin kaligeed inay wada joogto laakiin afaanta way Soomaalidu ayadana waa isdiidan tahay oo habkii hanaankii siyaasadeed isku diidan tahay waa mid aan ku leeyahay waxay u baahan tahay in lagu wada hadlo oo la yiraahdo war anaga aan is ogolaano ajnabigana aan iska bixino taas waa mid laga rabo hoggaanka Soomaaliyeed kasta yimaada dhinac kale waxa jooga niman badiidan badulnimada Soomaaliya al-shabaab la yiraahdo oo hanaankan casriga oo modern state ka wax la yiraahdo oo dawladnimada casriga dhan ay diidan yihiin oo cileeyihiin waa in imaaraad islaamiga meeshan oo dadka muslimiinta u furan laga taago dadkaas waxa loo arkaa inay khatar ku yihiin amniga gobolka iyo amniga caalamka nabadgelyada caalamka inay khatar ku yihiin loo arkaa saas daraadeed adduunka Soomaaliya shirkan ugu leeyahay noola jooga wuxuu ku marsiyoonay waxa waaye meeshan halis amni ayaa jirto awalna burcabadeeda jirtay haddana argagixisa jirto saasaan ku joognaa marka waa inaad fahantaa rabitaan Cabdiraxmaan kaaga maaha waxa adduunka system ku shaqeeya African Union jiro waxa jiro Security Council jiro meel kaliya lagu leeyahay dadka dhalinyarada inay fahmaan u baahan aan fahamsiino Soomaaliya jasiirad kaliyeed meel ku taalo go'aanada iska gaaraysa ma hadii lagu arko in amniga adduunka aad khatar ku tahay waa laga tashanaya gacmaha lagu qabanaya aniga marka tayda waxaan fiicnaan hadoon jeclahay ayadoo ajnabi dhan la joogin Soomaali kaligeed tahay ay heshiis yihiin dawlad wada leeyihiin inaan sharaftaas iyo karaamadaas ku joogno laakiin waxa daran ku sheega adoo ajnabi ku ilaalinayo ajnabiga sheegis ku joogo amaankaaga ilaalinayo security-gaaga isaga sugaayo madaxweynihii asaga amaankiisa ilaalinayo haddaad u muuqato nin Soomaali dhan ka taliyo oo Soomaali dhan ka amar qaadato taan diidanahay mucaaradnimadan dhalisheeda taas waxaan leenahay war tawaadu humility la imaaw waa lagu ilaaliyaa dadkan waxaad u baahan tahay inaad isku raadsato oo ka dhaadhiciso ajnabiga saan isaga bixi lahayn aad baad mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaada iyo fursadaadna siisay mar kale ayaan jecelahay saaxiibada nala fadhiyana siiyo anigoo ka codsanaya qof kasta idin ka mid ah inuu soo koobo aragtidiisa iyo su'aasha uu qabo isla markaana aan si xirfadaysan u dhigno haddii ay jirto su'aal iyo aragti waxaan jeclaan lahaa inaan saddex qofood iska horeysa aan siiyo kabacdina Cabdiraxmaan aan u soo celiyo waxaan jecelahay microphone kan ugu horeysay inuu dhigo adigoo ku bilaabaya magacaada iyo aragtidaada dhammaantiin waan idin salaamayaa inta madasha ka soo qayb gashay ugu horeeyo hogaamiyaha xisbiga wadajir mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale bahda saxaafadda iyagana waa salaamayaa salaanta ka gadaal waxaan rabaa aragti iyo su'aal anigoo soo koobaya waliba aragtida iyo su'aashu waxay ku beesgaraysan tahay xaalada hadeer taagan oo ah federalismka tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo maalin dhaweyd uu booqday South Sudan wuxuu yiri maamul goboleedyadu salfakir maxay kala kulmayaan haddii aynu waxa weeye horta hadalka uu yiri madow badan baa ku jira oo madaxweynuhu wuxuu ka aaminsan yahay federaalka madaxweynuhu federaalka ma aaminsan yahay ma diidan yahay madow badan baa ku jira iyada laftigeeda in dawladda la weydiiyay bay mudan tahay annaga shacabka ahaan xitaa waxa weeye madow baa nooga jira in madaxweynuhu waxa weeye wixii lagu xamanayay ay soo baxeen oo ah dictatoriyadii haddii aan hoos u dego aragtidaydu waxay tahay tusaale wadamada waxa weeye federalismka qaatay caalamka tusaale gobol kamida Canada governorkiisu wuxuu la kulmay sanadkii hore China
sidoo kale wuxuu la kulmay California governor kamida wuxuu la kulmay Ukraine China buu la kulmay kan Canada wuxuu la kulmay Ukraine iyagoo maslaxadooda ka wada hadlaya taasna ma dhaawacayso waxa weeye qarannimadii Canada ama Mareykanka haddii aan hoos uga dago tusaale aan soo qaato maamul goboleedyada oo kale maamulka tusaale maamulka ugu facaweyn ee hadeer inta ogol yani Soomaaliya markii Somaliland laga reebo Puntland dastuurkeedu waxa uu qorayaa qodobka 4 faqradeeda 3 in Puntland ay iyadu u madax bannaan tahay inay Puntland iyadu madax bannaan tahay arrimaheeda ilaa laga heshiinayo arrimaha awoodaha waxaynu ognahay dastuurkeena wali inuu qabiyo yahay laga heshiin arrimaha awoodaha waxaad baadi goobaysaa macnaha federaalka Soomaaliya maanta uu leeyahay macnaha federaalka waxaad moodaa inaysan dawladeeni aaminsaneyn marka mudanaha waxaan weydiinayaa aragtideedu waa taa horta mudanaha waxaan weydiinayaa mudana maana la isdhihi karin dawladda hadeer taagan ee xilka haysa macnaha federaalka inaysan ba aaminsaneyn aad baad ma hadsantahay ayna diidan yihiin federaalka waxa aad baad ma hadsantahay yarka ku xigay adiga magacaada ku bilaabay su'aasha aad qabto bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga maxaa Cabdirasaaq Diiriye waxa kamid ah aqoonyahanada halkaan wax ku barta aad baan u salaamayaa mudanaha su'aasha rabana weydiiyo waxay tahay wuxuu carabaabay anaguna aan ognahay in madaxweynaha Soomaaliya ama amniga Soomaaliya gacanta lagu hayo oo wadamo kale gacanta ku hayaan ama Amazon gacanta ku hayso maadaama aad aqoon u leedahay khibradna u leedahay arrimahaas siyaasadda ku baysgaraysan amniga sidee looga gudbi karaa gaabkaas oo macnaha see u dhisan karnaa amni booliis military iyo sirdoon ina ku filan maamulka nagu filan muxuu ahaa dawladeena nagu filan su'aasha labaadna waxa weeye inkastoo waqtigu yar yahay Soomaaliya waxay qaadatay federaal aysan badankeeda Soomaalidu fahansanayn waxa uu yahay waxa madaxa la noo geliyay waxa la dhaho 4.5 oo ilaa hadda asaguna dib nagu haya stadiyoba Soomaaliya ka bilowday oo badankooda ku bays garaysan muxuu ahaa ayaguna maamulkooda iyo amnigooda ayagu ay xukumeen ilaa dawladii la dhisay ilaa wixii ka dambeeyay Sheekh Shariif waxa isqabsanayay maamuladaas iyo madaxda qaranka oo isfahan waa siyaasadeed baa jiray oo tan hadaba ugu daran arinta ugu daranna waa arrimaha siyaasadda oo arrimaha dibadda ah oo khilaafka badan dhaliyay marka taasna maadaama waxyaabaha international relationska baratay iyo xalinta khilaafaadka arintaasna see uga bixi karnaa waana mahadsantahay aad baad u mahadsantahay gabadhan jecelahay inaan siiyo kaliya barnaamijka nagala qayb galayso adigoo magacaada ku bilaabaya iyo aragtii su'aal mid aad qabto wala arkaa si wanaagsan magacayga waa Zuhur waxaan ka tirsanahay ardayda wax ka barata dalkan Kenya heerka labaad waxbarashada waxaan ku sameeynayaa siyaasadda iyo maamulka waan soo dhaweynayaa madaxweynaha anoo ka duulaya inuu yahay ama aan la qabsanay mucaarad xaq jir ah oo markasta dawladdu tilaabo kasta ay qaado aragtidiisa ka soo jeediyo oo ka hadla waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha isagoo mahadsan mucaaradnimadaadu maxay ku soo saaidinaysaa dadka Soomaaliyeed marka laga gudbo mucaaradnimadaasna waa maxay wajiga labaad ee ku qarsoon ama aad siyaasadan isbadbadlaysa ee geeska Afrika kala jaan qaadi kartid mid kale aan raacinaya waxa weeyaan arrinta badda Soomaaliya sida ogsoonahay qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay inuu ka hadlo jiritaanka dalkiisa iyo dadkiisa iyo xuduudihiisa iyo wax kasta oo dalkiisa wax ku keenay inuu ka hadlo xilligu isagu wasiirka qorsheynta ahaa waxa jira wasiirka arrimaha dibadda marka laga hadlay arin laba dal u dhaxaysa marka laga hadlay cilmiga siyaasadda waxa ka wada xaajooda wasiirada arrimaha dibadda kala ka wada xaajooda waana sida ay qorayso diblomaasiyadda iyo habmaamuusku isagoo maxaa isaga loo qabsaday oo saxiixiisi loo haystay dadka Soomaaliyeedna arintaas ay macnaha uu madaxweynaha isagoo ay kaga luntay kalsooni badan oo shacabka aad baad u mahadsantahay وفلي عبد الرحمن سؤالها ugu horeeyay inaad fahamtay tan ugu horeeyo arrimaha federaalka iyo aaminsanaanta bulshada ay ka qabaan ta kale waa isku filnaanta amaan ee bulshada Soomaaliyeed ee maanta ay gaari karaan saddexaadna waa mucaaradnimadaada wajiga u qabsan maxay tahay
federaalka waa run nidaam lagu cusub waaye Soomaaliya hadaan welina heshiis bulsho ma noqon dhowr jeer aan sheegay khudbadeydii baarlamaankan ku jirtay ilaa yoomin aadan oo ku celceliyaa weli dadka federaalka darsaanahay anigu oo akademiga ahaan u darsay ma siyaasi ahaan kaliya federaalka waa nagu cusub waa run laakiin hadda Soomaalidu deegaano kala duwan ee maamulka dhisatay federaalka sidiisaba marna ma ogtahay dadku dawladda dhexe inta burburtay dadku maamulo sameystaan dib in la isku soo celiyo la damca anaga heerkaas aan nahay marna dawladdiyo jirto ayaa iyadu lagu heshiiyaa in ay federaal noqoto awoodaha la qaybiyaa daadjin maamul la sameeyaa marna dalka markuu kala tago si fudud galo yaa sida kaliya la isku soo noqon karo ay tahay 13 suldaana Malaysia anuu Malaysia ku bartay ayaa isku haysatay siyaasadda Malaysia waxay ku heshiiyeen marka in nidaamka federaalka ay qaataan suldaan kastana awoodiisa oo ku soo daro dawladda dhexe salaadiintaasna xukunka monarchy boqortooyo inta laga dhigo xukunka mid wareega oo noqdo oo ah xukun boqor kastaba Malaysia 4 sano haya xukunka boqortooyo la sameeyo xukunka la wareejiyo laakiin nidaamka uu federaal noqdo soo u socday oo markaas nidaamka markuu federaalka bilaabanaya sidiisa waa in la ogaado confederal amal ku bilowdaa because isteedida xoog badan marka isteedida xoog badan nidaamku uu ekaanaya inuu confederal yahay waa mid Soomaaliyeed badan hadda ay ka qabto shaki iyo dood ay ka qabaan oo gobolada waxay ka awood badanayaan dawladda dhexe laakiin marxalad markii la gaaro ay dawladda dhexe soo ceshato awoodeeda oo ay dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo wax dhan gacanta ku dhigto marka dambe wuxuu ku aruuri doonaa in dawladda federaalka dhexe in awood yeelato laakiin awooddaas waa mid raali laga yahay oo gobolada kale iyo deegaanada iyo dadka raali ka yihiin oo aanan laga filaynin inay sameey karto takrifalkii keenay inay dawladda markii horeba ay dunto dadku hadda waxay shaki ku qabaan ee defense uga jiraan qof walba ama qofkan ama teamkan kooxdan meesha haysata ama ay dadka ku celiyaan meeshii laga yimid cabsidaas la qabaa cabsidaas marka in la biiyo qof ay weydiiyay xalinta khilaafaadka waxa lagu dhisi karaa kalsooni dhisid wax la yiraahdo waxay dhahaan confidence building in la galaan raba kalsoonida dadka la dhiso dadka la aaminsiyo inay ku kalsoonaan dawladuna ay u muuqato dawlad aanan hadhowdii wax powerka wax ku abuse gareed oo awood aan ku takrifalaynin oo nin jeclaysi ama kooxaysi ama qabiila aan laga arkaynin takrifal oo ciidankii loo adeegsanayo in lagu dhibaateeyo dadka aan u muuqanin taas markay dawlad sawirkaas markay bixiso lana timaado hadal jeedin iyo dood ku salaysan meesha aan u socono oo waxaan visionka ay badhaamiso dadku markaas kalsooni inay ku qabayaan anigu aan aaminsanahay marka federaalku ama aan jeclaano ama aan necbaano waaba waaqic aan ku noolnahay oo ah awoodaheennii inay kala baxsan yihiin isku filnaanshiyaha ammaan oo ciidamada amisom loo gudbi karo amisom hadda waxaa lagu heshiiyey in dawladda Soomaaliya ay kala wareegto mas'uuliyadda amniga amisom waxaa la yiraahdaa transitional plan la sameeyay amniga xaqiisa macnihii xilliga kala guurka amniga hindisaha amniga qarankane shirkii London la soo qabtay kow dawladda markii iyo dawlad goboleedyada loo qabtay oo hadda wax arinta la leeyahay maalin waan ka hadlay aniga dawladda madaxweynaha uu leeyahay gobolada maxaa ka gala arrimaha dibadda soo madaxweynaha gobolada wixii London isla joogo soo maahayn oo shirka wada qayb galay soo madaxweynaha gobolada wixii hadda Brussels isla joogo soo maahayn oo shirka wada qayb galay macnihii fiiri xasuustaada haddaad rabto inaad wax diido waa in xasuustaada fiican tahay dadkan adiga meelaha kula joogeen adaa meelaha ma dhihin dadkan la iga reebo Soomaaliya anaa matala keligay ayaa shirki tagay ma dhihin waa soo kaxaysatay heshiiskii kula soo siixan waliba London kula soo siixan Brussels mid kale kaas muxuu ahaa hore wuxuu ahaa hindisaha amniga qaranka la yiraahdaa sida ciidanka Soomaaliya loo dhisay laga heshiiyay kii Brussels muxuu ahaa hindisaha xilliga kala guurka amniga oo la rabo in dadku waa inay la socdaan dokumentiyada dawladda iyo gobolada ay ku shaqeeyaan la socdaan haddaadan la soconin siyaasadda waxa kama sheegi kartid hindisaha kala guurka amniga qaranka maxaa waaye amisom in laga la wareego amaanka see looga wareegaa waxaa la sameeyay halbeeg wax la yiraahdo halbeegaas waa maxay dawladda Soomaaliya inay maalin ka dambayso meel ay kala wareegayso amisom in ciidan isku dhafan gobolada laga keenayo dawladda federaalka la dhisaayo ciidankaas criteria loo sameeyay iyo waxa loo sameeyay macnaheedu shuruudaha dhismeeda loo sameeyay hadda istaag dawladii goboladii ma wada hadlayaan macnaheedu maxaa waaye barnaamijkii kala guurka ma soconayo maxaa xiray waxaa baloogaray iridda ka xiray siyaasadii ayaa xirtay marka si aan anaga amisom amaan kala wareegno waa in la fuliyaa qorshaha kala guurka amniga si loo fuliyane siyaasadda waa in unlock waa in siyaasadda la unlock siyaasadda in la furo waay siyaasadda sida loo furane waa in madaxweynaha uu la heshiiyaa maamul goboleedyada ee heshiis dhexmaraa oo ay ku soo noqdaan
meeshii hore loo socday in lagu soo noqdo sidaasaa sida keliya lagu kasban karo anu arko waa tahay mucaaradnimadaada iyo wejiga adiga kuu qarsoon ayaa meesha taala mar kale oo federaalka iyo 4.5 iyo isqabsiga ilaa Sheekh Shariif iyo xilliga waa jiri doonaaba isqabsiga waa jiri doonaaba siyaasad si isqabsi kama dhamaado wadankana joogtaan Kenya afar sac waa la siistaa madaxweynaha la doortaa madaxweynaha kale inta meel istaago wuxuu yiri wasdaariyaba madaxweynaha dhaaro marayba kitaab inta la mariyo madaxweyne kale nahay siyaasadda isqabsiga waa ma ka dhamaado laakiin waxa muhiim ah sida loo xalinayo waxa la isku khilaafsan yahay waa habka loo xalinayo hadda madaxweynaha Kenya kale ninkii doorashada ka helay waa doorasho la galay waxa la yiri ma jirto waa lagu celiyay ninkii mucaaradka dooday markii lagu celiyay hadana waa helay hadana saasay tahay ninkii mucaaradka waa isdhaariyay saasay tahay asaar raadsaday quraacdii meesha lagu sameeyay waa la socotay wada joogteen Kenya oo la isku gacan qaaday madaxweynaha Soomaaliya waa la keenay maxaa loo keenay ma garanaysaa inuu meeshan darsi ka bartay oo la yiraahdo war dadkaaga la heshii ma garatay wali minna ku dhiirado la hadlay kolonso masiyo kala hadloo yiri war madaxweyne meeshan fariina ku taal dadkaaga la heshii oo deegaanadaada iyo goboladaada iyo siyaasiyiinta dadkaaga la heshii laakiin hadaa tira kii ra'yi duwan habeenkii aan miraya weerar ku qaadaya kii gobol joogana gobolkiisan ku duminaya hadda taas Soomaaliya tii lagu dhisay maaha arinta ku saabsan aniga mucaaradnimadaada horta mucaaradka in la fahmaan rabaa waxa aan waana fahmi karaa waxa qaladka looga fahamsan yahay sababtoo dawladii ugu dambeysay anaga aan haysano dawlad Soomaaliyeed mucaarad ma ogolayn waa inaad idinka dhalinyarada intiina badan laga yaabo dawladdu mucaarad ma ogolayn waxaad ula jeedaa dawladda militariga mucaarad ma ogolayn dadkii marka ka ra'yi duwanaa dawladda bini'aadamkiina isku hal ra'yi ma noqon karo soo ma dadaa ka ra'yi duwan dadkii ka ra'yi duwanay waxa loo diiday space ay ra'yigooda ku cabiraan maxay sameeyeen marka duurkay galeen jabhaday noqdeen hubay qaateen because qofkii markuu damco inuu wax saxo oo wax sheego oo loo diido wixii duurkuu galay jabhadoo noqday jabhad markuu noqday mucaaradnimadii waxay noqotay marka mucaaradnimo hubaysan oo lagu dagaalayo dawladii dadka marka wali waxa ka muuqda mucaarad markii la yiraahdo waxay u haystaan laakiin Kenya hadda opposition dhahdo problem ma Kenya opposition sax opposition wala ihtirama waxa loo haystaa adiga waa sugaysaa maanta haduu Uhuru hadlo waxa hadda maalmahan waxa wali laga qabaa inay heshiiyeen Uhuru iyo maaragtay iyo Raila waxa leeyahay dawladii yaa qaladaadkii sheegi doona hadda la isku haystaa cabsi wali wala dadka Kenyaanka wali la qabaan mucaarad la'aanta wali ka qabaan marka mucaaradku annaga mucaaradnimadan waxa mid wax dhisaysa dawladda markay qalad sheegto ay waxaan jirin sheegto madaxweynaha ballanqaad uu galay baarlamaanka hortiisa 100 ballanqaad ka sheegay 10 ballanqaad oo yiri saasan yeelay saasan madaxweyne ballanqaadkii maaha markay tiraahdo annaga khayr cirkaan kala haynaa la yiraahdo waa kan dadweynihiisaan oo hadlaayeen arrintu saas maaha accountability-ga ka mid tahay waa ka xunnahay baarlamaanka ee shaqaas inuu qabto laakiin uma muuqato baarlamaanka inuu shaqaas qaban arrintan pointigan muhiim waa inaan sheego baarlamaanka ee la xisaabtanka maalmahaas baarlamaanku waxay ka xisaabtameen xaaladda amniga arrinta amniga meesha ku dambeysana ma taqaaniin say u hadlayeen ee u doodayeen ee u dhaliilayeen amnigiisaan la dhahayay waa la qabtay gudoominkii baarlamaanka qabtay wuxuu yiri arrintan guddiga loo saaraa waxa la yiraahdo guddiga loo saaraa daaman qashine waa waxaan hor loo wada aan la rabin arrintii way dhimatay marka baarlamaanku ha soo ceshto kaalintiisa la xisaabtanka xukuumadda annaga opposition aan hay sax waay mucaaradaan hay sax waay waxaan u taaganahay dawladda inaan saxno bari hadda annaga xil qabanno waxaan rabnaa annaga kuwa kale intii imaadaan dhinaca kale ay nasaxaan sida madaxweyne farmaajo shalay uu saxayay oo u dhaliilayay madaxweynaha say ka horeeyay dawladda say ka horeeyay wata Cabdiraxmaan dhalinta rabaa inaan sidoo kale doodan siino wada gogoosano waxaan jecelahay saddex kale inaan siiyo yarka gadaal fadhiya ninka odaga ah iyo waxaan jecelahay yaa kale qaybtan horena yarka baan ka siinaya aan ku hormaro yarka ugu dambe yarka shaatiga cad fadhiya bismillaahi raxmaani raxiim magacaada ku bilaabaya اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عبد العزيز برو ولا لو سلامة يا أديك إيو هجامية حزبك وذجر مدن عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة فقارها أنت بدن كسر مغضى رساستي صناعي أدو أذكته وحربا هل رأي ما يساعد رالي هذا مقعيقو ومحمد علي بري وحان دياريا حيرك اللباد ماستركا حريرك عالمي الدبلوماسية وحان ربا إن فريم واقع فدراليزم كي وحياباها هاد الجوغة اللي قطقو وحان ربنا حقا أسعنا محابة ديلة عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة وحتى يهجامية حزبي وذجر حزبي لبجر نواء ترتنتي xisbiga inkastoo uu tartankii dambe uu ahaa
waxaan rabaa cabdiraxmaan cabdishakuur xisbiga wadajir horta aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka shabeellaha hoose qaab dhismeedka joogta aad baan u dhaliilaynaa inaad xog iigu dhiibtidna reer shabeellaha hoose waa muhiim sababtoo ah xildhibaano badanaa ka imaan doona 2021 oo anigu aan ka mid ahaa sida aan rajeynaya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame mudane waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xisbigaas si firfircooni badan buu kusoo baxay inkastoo 3 qof kaliya laga yaqaan inta aad tiraahdo facebookyada iyo maxaa la yiraahdaa website-ka ay ku diiwaan gashan yihiin intaasna annaga waxaan ku qanci karnaa maahan waxaan rabnaa xog rasmi ah inaad naga siisid waxaan rabaa cabdiraxmaan cabdishakuur 2021 sida la rajeynayo kulay ilaah baa yaqaan sidoo ay xaaladda noqon doonto axzaab in la aadaa suuragal ah xisbi dalku 2017 wadajir oo adiga awooday PDB iyo daljir baa jiray daljir iyo PDB way isu tageen xisbi weyn oo la yiraahdo UDB mis UBD baa la dhisay xisbi kale xukuumadda oo soo wado oo ay ku tilmaameen xisbi weyn ilaah baa weyn ay yiraahdeen waa soo socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur halku uu socdo horta waa noo muhiim labada xisbi miyaad mid aadi doontaa mise kiligaaga taagnaan doona ko xisbiyada Afrika markaan taariikhda dib ugu noqono xisbiyadu markay tartan aadaan badankoodu way maalintaas ugu dambayso xisbigii Nike ee Kibaki uu hogaaminayay xilka markay ku galeen waa uu tagay xisbigii Kanu oo Moi ahaa isagana waa uu tagay hadda NASA oo markii ay doorashadu soo aadayeen Raila iyo Kalonzo ay ku mideysnaayeen hadeertaan way kala jabeen waxay u kala fadhiyaan labada xisbi oo ODM iyo Wiper Party ANC oo South Africa xaaladiisa meesha uu joogo waa ogtahay ninka la yiraahdo Julius Malema oo garabka dhalinyarada oo de Pretoria iyo Johannesburg ku guuleystayna hadeertaan inay go'aan bay u dhow yihiin xisbigii udub oo Riyaal Kahin ahaana waa tagay xisbigiinu laba doorasho galay waa u guul dareystay بديل نوعي هيسا إن ماشى أديكو إسكسي تاجناتيد أو دورشو مشرح مركز إسكسو أهدي هذه أقول سويس حتى حلبان إسكرها تشو بديل كأهيسي معنا قام كرام مدن عبد الرحمن وما سنتا أنت ما سنت هاي علي بره وشاكف في عن وحنجعلها يركا إن سيسنا جيس كفرية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا مدنها إيو بروبة يا أخيارت كلمة سكوت تمد مقعي وعبد الله داهر كترسن حروت علم بارستا يو عيقل انت وقال دالكنا وحكو برتي انت مركان كجدبو هورتو والو باهي حزاب سياسات وايو حكمت هاي بسيلك الديمقراطية دا يو قيد سعود كنبضة والو باهي هاي انو حزب فري كان بين نوجود رسول حلك وجود لسان لهنا وسود ويننا ويولو بهاي إسل حسابتهم بايمانية competition كو حك كدلنا إن تدكو أي لي قفل بوصوبا دقا أنتي سوينا أحسن وحفي عن أو قبته هذيك اللي والله أركيا إن وحنا لها أنت سؤال بان كومنتير بان رباها كان أكون دره سؤال شيء إذا أنت نوجود بين إن سأود أجن هاي أنت بربر كصومالية أي قشي وحاب بالوضي waxa lagu yiraahdaa afka Ingiriiska political entrepreneurs waa ganacsato siyaasadeed dadkaasi waxay manipulate gareeyaan ama exploitation ku sameeyaan emotionka shacabka iyagoo marba digaya booska u baahan in la dego markay tahay qabiilka iyo qabyaaladu sida ay u shaqeyso maadaama dadka Soomaalidu ay qabaan political empathy-goodu aad daciif u yahay oo macna ka warqabka siyaasadda iyo xuquuqdooda iyo inta badan dadku kama warqabaan marka dadka elite-ka ah waxa lagu soo yaqaanay oo marxalad badan soo maray dad loserisa baa hogaamin jiray hadda dad aqoon-yahan ayaa hogaaminaya oo maaragtay aad iyo aad maaragtay wax u bartay kana duwan damiir ahaan kuwii hore marka kuwaas waxay manipulate gareyn jireen shacabka magaca qabiilkii ku shaqeysan jireen marka nin marka la arko siyaasiya wali dadka صور بقى وصوب حي إنه قلدي يكون شراء غير كيس يضرب قوته. مركب سؤال شاس هالك سؤال بقى صوب حي صورنا نسا. مضانة سهل وجو جالسين كرادت كصوب معلدا. إني كيف كران إني ظهرتان قفكة كوهبون أما ضن توضع كشقينية يقولوا يجين باكرون كيس مش كسوة كذا الدوية هي. سؤال شلا بعض وحويا. مركب ونين معارضة أماني سياسي أو دوني حل. wuxuu sheegaa inuu Soomaaliya ka dhigayo janno oo kale meel barwaaqo ah soo koobiya meel khatar ah
oo nabad ah sidii la rabay buu rabaa inuu ka dhigo buu sheegayaa laakiin waxaan ognahay Soomaaliya challenges fara badan mu'aamarado mashaakil fara badan adduun isku qofalan marka hore banaanka la joogo oo social media iyo saxaafadda la jooga wax qurux badan baa la sheegaa laakiin marka xilka kursiga lagu fadhiisto reality-ga la face gareeya madaxweynayaal badan baa shaqayn waayay waxba lugaha ku dhagan waxba haysta laakiin shacabka looma sheego dadka elite-ku lama wadaagaan maybe waxba asbaab jirta dartood mudane marka adigu hada xilka Soomaaliya ku guuleysato sidee baa uga gudbi kartaa caqabadaha ragga ka horeeyay lugaha la galeen ka bixi waayeen aad baad mahadsantahay waxaan jecelahay Cabdiraxmaan mahadsantahay aad iyo aad su'aalaha wax ku ool waa runtii inta hore horta xisbiga hal mar baan oo tartamay waa sanadkan adaaba sheegay 2 jeer maaha annaga hanaanka xisbiga dhisan yahay dad fursad isiis waxaan rabaa maadaama su'aasha xisbiga tahay inaan sheego aad iyo aad runtii xisbiga horta waa xisbi diiwaan gashan wuxuu ka diiwaan gashan yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka diiwaan gelintana shuruuday leedahay liskama diiwaan geliyo shuruudaha waxaa kamid ah inay guddigaada fulinta 9 gobol oo Soomaaliya kamid ah ay ka soo jeedaan dadkaas dee maxaan u barawaay hadaa dhahda dee anaga xisbigooda jirku ma qasbana in dadka wada guddigooda fulinta ay dadka dhaan hebel iyo saana laakiin 9 qofood oo ka tirsan 9 gobol oo Soomaaliya ka soo kala jeeda inaad guddigaada fulinta ay xubno ka yihiin 30% ay dumar yihiin inta hadda waxa ay muuqato 1% way doontaan dumarka 30% inay dumar yihiin yaa qasab ah marka anaga shuruudaha waan buuxinay oo dad Soomaaliyeed oo 9 gobol oo kala duwan ka soo jeeda xisbiga guddigiisa fulinta ku jira shabeelladaas waa kamid tahay dabcan dumarkiina 30% yaan buuxino way kamid yihiin marka dadkaas waa laga yaabaa in dadka Soomaaliyeed aad u aqoonin oo dad howlwadeen oo hoos ka shaqeeyo waa laakiin dad aan fagaarayaasha inta badan dadka markay guddi fulan yihiin waa inay shaqadooda fulinta ay qabsadaan adiga sheega online registration-ka oo wadajid.org xisbigan uu leeyahay ilaa hadda 2,000 qof ya xisbiga iska register gareysay annaga ma dhahayno 10,000 register gareynay oo ama xisbigeena weyn iyo faanitaankaas badan ugu ma jiro dad iska tawaadu oo tartiib ku socdaanahay dadkaas register gareeya waxay akhriyaan dastuurka xisbiga waxay akhriyaan code of conduct waxay akhriyaan barnaamijka xisbiga akhriyaan way nala doodaan furamiyan ku doodnaa jiro markaas ka bacdi ay ku qancaan xisbiga inay soo noqdaan marka anaga sidaas tartiibkaas iga soconaa waan ku faraxsanahay xisbiga la dhisay UBD waan ku faraxsanahay dawladda inay xisbi kala keento waxaan ku faraxsanahay maamul goboleed inay xisbi dhiseen kaasa ka tagtay waxaan rabnaa dalka inuu xisbiye aadaba anaga markii horeba wadajir waxa ujeedkeena ugu muhiimsan iyo wacyigelinteena waxay ahayd 4.5 kita laga guuro dalka loo raro nidaam xisbiye ay dadku ku tartamaan afkaartooda iyo fikirkooda iyo ra'yigooda ay ku tartamaan haddaan taas ku guuleysano kaliya dalka saas u wajahno sida muuqatan hadda aan dalkii ku socdo taas lafteeda guul noo ah inaan xukun ku guuleysano inaan ku guuleysano muhiim ah talada dalka iyo cidda tartamaysana kongareeska xisbiga iyo u yaala marka waan ku martiqaadaya inaa xisbigaas fiirisaan oo barnaamijkiisa akhrisaan oo dokumentigiisa fiirisaan waxaa ku soo haray su'aasha oo weydiiyey ninkaas aqoon-yahanka Ali Barre magac Cabdullaahi Daahir aan rabaa waa run markii qofka uu banaanka joogo waxa la sahlan waxyaalo qurux badan oo sheega waa run aniga kulleeyto waan tartamay doorashada hal maraan galay 2 jeer maan galin markii hore waa isku dayay laakiin waan ka tanaasulo macni balotka sanduuqa maan tagin markii dambe aan tagayay barnaamijkayga haddii aad khudbadeeda dhageysatay aan barnaamijkayga isku tashi aad akhrisay annaga kuma jiro wax la yiraahdo Soomaaliya janno ka dhigaynaa inta badan waxaan xoogga saarnaa taxadiyaadka caqabadaha iyo challenge jira in dadka u sheegno aan ila Soomaaliya hadana waxaan hor yaala saan uga gudbi karnaa waa su'aal u baahan in naga wada jawaab u baahan in naga wada timaado saas daraadeed ballanqaad kuma jiro 100,000 qofkii soo sheega shabaab annaga ma dhihin jidadka nolol maxiraayo ma dhihin safar ma aadayo ma dhihin si fiican u maraajicay khudbadii iyo barnaamijkii aan la nimid ballanqaadka waa iska ilaalin sababtoo waxaan ognahay caqabadaha meesha yaala inaysan sahlanayn see marka adiga aad ku waajahaysaa sidii si ka bedelan aniga waxay ila tahay markaan ku waajahay waxa waaye hadda ka hor dhowr jeer aan sheegay haddii qofka madaxda 3 arin ay Soomaaliya tartamay oo helo waxa laga yaabaa in xalka iyo mushkilada inay sahlanaato in wax ka qabto inay u suura gasho saddexaas waxa waaye kow horta asaga qofka madaxda oo xilka raadinaya inuu faham u leeyahay mushkilada Soomaaliya taala hadeertaan waxa la yiraahdaa afka Carabiga فهم الواقع اللي هذا هرت إنها فهم سنتهي واقع أربطه إنها كتالسو محاد كفهم يا مركا سدح عرين وإنا أكته إيشو يدا اللي اسكو هايو معي نورت محل اسكو هايا يا إسهايين وإنا فهم سنتهي
yaa ishaya markaan leenahay local maxalli ahaan gudaha Soomaaliya yaa isku haya regionka aan ugu wareegsan isku haya adduunkan dhahaya international Soomaaliya soo gurmaday yaa isku haya horta inaa fahamsantahay waa xooga maxalliga iyo kuwa gobolka iyo kuwa internationalka inaa fahamsantahay horta waa laga rabaa yaa ishaya koo waxaa ka waraa inaa fahanto yaa dad yaa caqabad ku ah horumarka yaase ku ah wanaag oo kaasha karta dadka waxa la yiraahdaa sources of influence iyo waxa la kaliyadaa sources of instability oo dadka wanaaga xaggeeda Soomaaliya kula riixi kariyay yihiin wayna ogtahay dadka Soomaaliya inay kacdo ama istaagta rabin ee caqabadaha ku ahna yihiin wayna ogtahay si aad u kaashato kuwa badan waxa laga yaabaa iridaad aan iimaanayn adiga marka madax noqoto oonan ku soo doonanaynin laakiin ka caawi kara Soomaaliya hor u kacdo laakiin laga yaabo iridaad wax dhooba inay yihiin kuwii Soomaaliya dhibaatada ku ahaa waa qodobka labaad aan dhamay qodobada muhiim ah kaas waa in horta fahamkii waay adiga inaa fahamsan tahay xaaladda labo waa in dadka aad xulanaysa ay yihiin dad ama adiga ka karti badan ka aqoon badan ka way aragsan waana sheegay dhow jiraan ku celiyay Nabi Muuse markuu qoranay Haaruun wuxuu yiri ij'alni waziran min ahli Rafiya ahlkayga waa xogaa waxa ka nepotism Soomaaliya marka tiraahdo ehelkayga walaalkay marka dhacdo waa nepotism walaalkay wax ka dhigaa marka dhacdo laakiin wuu justify gareey wuxuu huwa afsahu minni lisanan waa iga fasaha badan yahay dhahay waa justification marka Ilaahay uu ka aqbalay qofka keensanaysid marka waa inuu adiga wax ku dheer yahay laakiin qof uu ku nacamlaynayo madaxweyne xalasaad tiri ra'iisul wasaare saana tiri wasiir saana qof hada ku amira kaysato wuu ku luminaa qofka markuu madax noqdo waa inuu ogaatiin dhalinyaro xabsi uu galaya madaxtooyada lagu sheego waa xabsi banaanka ma bixi kartid fadhi ma aadi kartid dadka dareenkooda ma heli kartid waxa ku soo waramayo un kuwa kuwa hareereysan and that is why nabiga bidaanada waxa la yiraahdo xoog u saaray inay suutahay inay fiican tahay bidaanada ka muhiimsan hogaamiyaha waa dadku u hareereysan haday ku dhahan dalkii waa fiican yahay waa laga jecel yahay toban Facebook iyo screenshot ku soo diraan oo si lagu jecel yahay fiir lagu yiraahdo oo waa lumaysa laakiin haday ku dhahan maya waa ta madaxda galbeedka inoo duween madaxda galbeedka dadka la shaqeeya uma turaan marka akhriso buwaagta ay qoraan markay xog ka tagaan ama kuwa la tali jir uma turaan runtii u sheegaan sababtoo waxay og yihiin in la xisaabta ka dambeeyo qodobka labaad maxaa niri waa in dadka isku hareereynaysa ay yihiin dad macnihii adiga wax ku dheer ama wax kula qaban kara inay yihiin taas daa hesho dhibaatada waa la furdaami karaa markaas mid saddexaad maxaa waaye inaad la timaado asluub iyo hanaan dadkana aad wax uga dhaadhici karto wax ugu sheegi karto taxadiyaadkii caqabadaha hor yaalla aad ugu fasiri karto message-kaaga dadka uu gaari karo oo adiga aad tahay qofka gaarsiinaya qof kale aysan ku gaarsiinayn ani sidaas diilaha waxaan qabaa in la dhaweey karo arinta ayaan aaminsanahay runtii waana arin muhiim ah in arrimahaas xoogga la saaro oo raggiina dhalinyarada international relationkii siyaasadda baranaya inaan hogaanka iyo leadershipka iyo waxa Soomaaliya problemkeeda yahay xoog in la saar aad muhiim u tahay qaba wata Cabdiraxmaan tan dambe aad sheegtay oo sheekadaas aad soo sharaxday dadka la isku wareejinay mustaqbalka xasuura maanta madaxweyne farmaajo kursiga uu ku fadhiisto ama kan ra'iisul wasaaraha inaad qabato adiga dadkaas ku wareejinayso dadka ku hor fadhiyay Soomaalida ku daawanaysa maxaad uga ballan qaadaysaa inay noqon doonaan fiir aniga waxaan aaminsanahay inaan rabo inaan guuleysto waxaan ballan qaadaa waxay tahay hadaa inaan rabo aan guuleysto dadka igu hareereysan saan sheega waa guushayda waxay ku jirtaa inay yihiin dad ama aniga iga aqoon badan iga waaya aragsan iga karti badan wax ay dheer inay yihiin si ay wax igu soo kordhiyaan qof aan waxba ku dheerayn de maxaad u sheegaysaa bade wuxuu kugu soo biiran fiiri mucdilooyin iyo mashaakil iyo problem iyo dhibaatooyin iyo caqabadaha miiskaaga soo fuulay hadduuna qofka ra'yi kugu biiri karin oo tusaale ka soo qaad qalbi dhagaxa la soo qabtay madaxweynihii Soomaaliya tahay waa lagu hor keenay waxaa la yiri muwaadinkan Soomaaliyeed ee saasaa la soo qabtay dadka kula talinaya hadday ku dhihi karin madaxweyne muwaadinka hadaa dhiibto 1 2 3 4 dhibaatay leedahay ay ku dhahan madaxweyne wallahi bilaa dawladda Itoobiya anaga ma ka hor imaan karno dawlad khatar waaye halis waa amnigeeda ku tahay hadii la dhiibo madaxweyne hameeshaan ciidankooda bari waa baxayaan waa ku imaanaa hadii lagu yiraahdo ay ku kula talas ku dhahan de waa lumaysa laakiin dadka kula talinaya hadday ku dhahan madaxweyne arintan waxa ka imaanaya 1 saan 2 saan 3 saan 4 saan dhinaca kale ay ku dhahan maya Itoobiya xaaladda ku jirtaba Itoobiya hore ma aha waaba kala socotaa kacdoonaa ka socdo tabarteeda sidii hore ma aha baqdintaana ka muujinay ma aha waxa u baahan tahay dad aqoon leh oo Itoobiya la socdo oo gobolka la socdo inay kula taliyaan haddaysi kula talinaynin oo wiil Facebook hala talinaa wixii ay yihiin de waa lumaysa dhibaatadana ku dhacaysa wajigaas quruxda badan haddaad soo suuraysaa laga filan karaa of course aad waxaan jecelahay daawadayaasha ama saaxiibadayna la fadhiya madasha inaan dib u siiyo saddex qofood baan jecelahay yarkan geeska fadhiya iyo yarka damba
waxaan jeclaan lahaa gabdhaha nagu soo biiray haddii mid iyo laba ay jeceshahay su-aal inay weydiisan qudhooda inaan soo dhaweeyo adiga ku xusan doona marka mikrofoonkaad gacanta ku haysa hore بسم الله الرحمن الرحيم magacayga waxaa la yiraahdaa Talha Cabdiraxmaan ardayda Soomaaliyeed ee Pakistan ku soo baratay baan kamid ahay ma sha Allah Cabdiraxmaan Cabshakuur wax badan aan media ka maqalnay waxyaabaha ugu badan aan rabo hadii inaan weydiiyo waa dhowr su'aalood wax commenti ah ma qabo laakiin dhowr su'aalood aan rabo inaan weydiiyo waxaan kamid ahay inta badan ee asaga siyaasadiisa ka soo horjeedo dad badan oo anigi aan isku fikirnahay oo Soomaaliyeed way jiraan su'aalaha aan rabnay inuu naga qanciyo marka waxa weeye midda koowaad ani iyo dad badan waxaan u aragnaa mucaaradnimada Cabdiraxmaan Cabshakuur ee dawladda inay soo degdegtay oo xilligii la dhaliili lahaa dawladda inaysan gaarin markiina uu faash iyo qool kala hortagay iyo dagaal midda labaad oo rabnay waxa waaye haddana uu wax nooga sheegay qaab dhismeedka xisbigiisa inay ay yihiin 9 gobol oo noocaas shuruudahaas lagu xiray laakiin oo ma sharxin maadaama dawladda Soomaaliya nafteeda ay ku dhisan tahay 4.5 sagaalkaas gobol naftooda ma 4.5 xisbiga loogu dhisay mise looma dhisin nalama sheegin waxaan kaloo rabay inuu si fiican ugu cadeeyo dawladdii shalay asaga uu ka tirsanaa ajnabi inuu ma ilaalinayn miya inuu noo cadeeyo oo nimankan wuxuu ku dhaliilay inaysan wadadii haynin nimankan dawladda ka tirsan inaysan wadadii aysan haynin marka ajnabigana aad buu ugu dhaliilay inay gacanta ay ku hayaan dawladdii shalay wasiirku uu ka ahaa in ay ayada nafteeda inuu ajnabiga qaybta uu ku lahaa iyo ilaalinteeda qaybta ay ku lahaa inaan ogaano waxaa kaloo rabay inaan ogaano oo aad aan rabnay inuu noogu cadeeyo shalay Cabdiraxmaan Cabshakuur xisbigiisa meeshan wadankan Kenya rabay inuu xaflad ku qabto waa loo diiday hadda maxay iska bedelay maanta xafladii ma la qaban karaa hadiya waad mahadsan tahay waxaan jecelahay yarkan dhaxaynan isna siiyo kadibna yarkan loo soo wareejiyo iska jira bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore dhamaan waxa weeye bulshada meesha isku timaad salaamaya iyo TV-ga RTN barnaamijka fagaaraha si gaar ah waxaan u salaamayaa hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabshakuur intaa kadib anoo waxa weeye dejinaya waqtigan in hayo laba comment aan bixinaya oo gaagaaban su'aal la weydiinay marka magacay waa Cabdilaahi Saciid Maxamuud marka uu horeysa arrin laga soo gudbaan raayna markuu noqdo waxa weeye ra'yigeena ka dhibto arrinta badda oo Cabdiraxmaan Cabshakuur iyo gruubkii xukuumadda xilliga joogtay oo ra'iisul wasaare ka ahaa Umar Cabdirashiid Maxamed Sheekh Shariif intiina halka fadhida wada master baa diyaarsan ama waa wadaanin waxaan kula talinahay research in noqdo research la sameeyo arrinta badda anigu shakhsi ahaan waxaan ka aaminsanaa in wadan iyo dad iyo dal iyo bad la gatay research aan sameeyay waxaan xasuustaa 2016 maqaal aan ka qoray oo waliba aan warbaahinta qayb kamid ah aan u gudbiyay waxa ahayd inaan aad ugu dhaliilayay research aan sameeyay oo kamid yahay waxa waxay ilaaliya hadalkiisa aan dhageystay doodii oo af Ingiriis ku baxaysay in badan waxa weey aan dhageystay waxa amaan lagu siiyay inaan wax badan laga gatay aysan jinaaka moment of standard branch li yahay la saxay moment of standard in waxa weey la fahmo oo la dhiraan dhiriyo oo laga dhergo ee qurux badan tahay laakiin safe laboodku ma fiicna taas waa taa arinta kale taan kuma ka bixinaa waxa federalismka shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya federaal ma wax kala ma deeqaan waxaan kaloo aaminsanahay waa shakhsiyan anigu iyo daraasana sameeyay dadku iyo siyaasiyiinta Soomaaliya waxay yiraahdaan 2002 ama 2000 ba Soomaaliya federaal qaatay anuna kama aaminsan anigu waxaan aaminsanahay gumaysi ka hor Soomaaliya inay federaal ahay waxaad dareemaysaa saldorooyin baa wadanka jiray saldanadii waxa bari ka talinaysay saldorooyinkii ajuuraan saldorooyinkii waxa weeye maxamuud cali shire iyo sanaa ka talinaysay saldorooyinkii ubaq iyo taajuuro iyo jabuuti meelaha joog federaal system ay ahayd taasna waxa weeye ka aaminsanahay tan kaleeto su'aashan weydiin lahaa waakii barow buu ahaa filayaa waxa weeye baa weydiiyey oo mahadsantihiin 100% aad baad u mahadsan tahay yarkan geeska fadhiya ana oo jeclaan lahaa waliba gabar aragtideeda inaan mar kale dama gabdhaha nagu soo biireen magacaygu waa Axmed Ibrahim waxaan ahay arday wax ka bartay jaamacadaha Kenya waxaan muddo ku joog ah doorashooyinka dhacay Kenya sida ogtahay siyaasiyiinta Kenya amaanka iyo bulshada dadka ma kala geeyaan waxay hadii aad mikrofoonka afku dhaweysay socodkaada si saani loogu maqlo magacaygu waa Axmed Ibrahim ana arday wax ka bartay mid ka mid ah jaamacadaha Kenya waxa ku joog ah doorashooyin badan ee ka dhacay Kenya siyaasiyiinta Kenya amaanka iyo dalka iyo bulshada kala ma geen jirin balse mucaaradka adiga kamid tahay maanta markay wax dhacaan waxa wax ku dhalishaa dawladda si aad ugu horkeento bulshada waxay ku dhacday midaas su'aashada labaadna waxay tahay arrinta ku saabsan Amazon
sidaa ogtahay 2003 America waxay gashay Iraq ayadoo raadinaysa oil sidaas la mid ah wadamo badan East Africa waxay joogaan Soomaaliya as peacemakers sida Uganda, Ethiopia iyo Kenya ma la dhihi karaa Ethiopia iyo Uganda oo dad dhul oo landlocked ah ma la dhihi karaa meesha waxay joogaan waa interest maahan peacemakers aad baad u mahadsan tahay kolley laba su'aal ay isna ku waa mahadsan tahay runtii dalxaan ku bilaabayaa wuxuu dhahay degdeg iyo dowladda lagu mucaaraday nidaamka dimuqraadiga ama parliamentarianka asidiisaba hadda Kenya joogta hadda Pakistan aad wax ku soo baratay oo fiican tahay ma kula tahay Imraan Khan soo ma guuleysan inay mucaaradka leeyahay Imraan Khan hal tan suuq ma kula tahay subaxa ugu horeeya ku bilaabayaan dhaliishiisii wuxuu qabo waay fiiri waxa keenaya adiga ballanqaada ku timid meesha ballanqaada ku timid waxa tiri saan iyo saan iyo saan iyo saan dalkan ka dhigaa haddii lagaa waayo sidii dalka aad ka dhigaysay oo tiraahdo road blockiska maalan isbaarooyinka jidkan qaada oo tiraahid aniga markaan baxaa jid lama xiray oo tiraahid safar dibadda iska dhaafa wasiirka arrimaha dibadda ku filan oo tiraahid qaraxa doo dhaco qofkii soo sheegay lacag aan siinaya oo tiraahid markii qaraxa dhacna guriyihii waa dhisaya hadda ani markii qaraxyada dhacaan oo guriga dhisi weysid ma lagu dhigi kara miyaa guriga maxaa u dhisi weysid hadaa dhacdo mucaaradnimadu maanta ugu horeysay maanta dambaysa kale ma laha waa ra'yi waaye tilmaam waaye qofkana la xisaaba waxaa leeyahay dhalinyarada wadi mutacalimiina tiin wadamo dimuqraadi wax ku bartay in arrinta aad u fahantaan muhiim ah wax la yiraahdo ma jirto qofkan hal la sugo ilaa iyo muddo iyo inta wax qabanayo inta wax qabanaynin wax qabadka asaa laga rabaa ta kale mid aan sheegaya oo su'aashan uga jawaabaa ninkan odaga oo leeyahay dawladdu waa la dhaliilaa dawladdu ayadu mas'aliisha hal subax ma maqasheen dawladdu waxa ka gaabini hal subax ma maqasheen haddii ayadiis ammaanto annaga aan ammaano meeshii maxaa soo haraya laakiin salama oran kara Cabdiraxmaan 28 sano la burbursanaa ummadii Soomaaliyeed waa la isku keenaya haddii dhaliilo mutaxanaad keentaan oo tirada meeshaas wax ka iska qaban laayeen qaba dhisme fiiri dhaliisha sideedaba constructive waxa la yiraahdaa criticism macni waxa loo yirina waxa waayaba waa inay wax dhisayso waa dhismeeyka 28 sano wax burburay oo la dhisayo kamid maxaa la rabaa inaan lagu noqonin wadadii 28 ka la rabaa haddaan u jeedno marka science iyo calaamado wadadii loogu noqonayo waxaan leenahay maya hadda anigu doodan ku qaban jiray Muqdisho oo kaleeta ah dhalinyarada la hadli jiray gooni dawladda ma bahaynba sida civic education dawladnimada waxa loo baahan yahay meesha la marayo marxaladda aan joogno of course marka dawladdu waan dhaliilay dawladdu inay dhibsato ma waa inay caadi u aragtaa ayadana waa inay timaado dood ay fariisaa su'aal adag ay weydiinaysa dhalinyarada waa ila doodayaan ama madaxda dawladda Soomaaliyeed fiiri dhaqanka la bedelay kamid ah hadda madaxweynayaasha ay ka horeeyay hadda madaxweyne farmaajo ku horeeyay ama ay ka horeysay dadku hore ma jireen waa la dhaliili jiray indhaha faraha laga geli jiray ma garatay of course boqolkiiba boqol dhaqan soo jira waayaba waa la joojiyay hadda maxaa loo joojiyay waxaan rabnaa madaxda dalku inay dadku hor timaado ay su'aalo weydiiyaan oo ay la doodaan oo la yiraahdo waxaas maxaa ka qabatay madaxweynayaasha qaar waxa la dhigi jiray azila dadka inta hore maada hortooda markaas isdifaaci jireen waxaan rabnaa dhaqankii haddii dhaqankii markii ay dawladdii dumisay oo annagan aan aamusno miidiyihiina dabcan waa ognahay wax ka socda dhexdiisa hadda iskagama sheekeynayno la quraan saaray si kale ma dhahaye warbaahintiina la quraan saaray may waa la quraan saaray may waa la quraan saaray iska dhaha waa quraan saaranta warbaahintii waa la arki sidii xilliyadii hore maaha waa quraan saaranta warbaahintii oo social mediahii loo kireeyey wax la yidhaahdo electronic maxay dhahaan armis la kireeyey oo qofkii hadlaaba boqolaal qof dhalinyaro ay kusoo yaacaysa hal markiiba fiiri factiska aan hayno dadka aan kala xishoon u sheegno waxaa kamid ah waxaan haynaa numberka u qoran dowladdan oo social media uga shaqeeya inay qofkii dowladda ka ra'yi duwan ataagaan ay cambaareeyaan oo la baygareeyo oo lacagta laga siiyo waa haynaa dakhligii canshuurta dowladda Soomaaliya dadka masaakiinta laga qaado yaa waxaa lagu finance gareeyaa oo lagu maalgeliyaa in electronic wax la yiraahdo armis in la sameeyo la yiraahdo dadkan ay xagga ku duula sidii raxan shinni camal qofkaas maanta wax sheego ku duula kaasa wax sheego ku duula Cabdiraxmaan inkasta waqtigu aad yahay saaxiibadana jeclaalaha inaan siiyo waxaad sheegtay sheeko bulshada Soomaaliyeed muddo ay wado ku aadan in dad lacag lagu siiyo internetka in dawladda ay ku difaacaan kuna amaanaan haddii ka xisbi ahaan iyo mas'uul ahaan la yiraahdo soo bandhiga maxaa cadeymaha bulshada soo bandhigi karaysaa afkaartaada ila saxsan laakiin wuxuu dhahay dawladdan u shaqeeya waxaan ku qasbanaa u dhahay inaan ku dhaliilo
wuxuu dhahay waa laygala xisaabtama u dhahay marka mudan wuxuu dhahay dhaliisha u malaynayna dhahay inaan kaa soo horjeedo duruufta u kalifaysa anuu ila soo hadlay intaas afar iska badan oo keeni kara ma jiro fiiri dhaqan xumaday kamid tahay fiir awal waxaa jiri jiray dad qablayaal dagaal ah oo dadka ka caaya meelaha oo qabiiladooda u hiiliya anagoo reer hebelahay baabale meesha ku haya hadda social media waxaa loo bedelay in dadkii incitement lagu sameeyo dadkii lagu aflagaadeeyo fiiri kow horta waxay ku qaldan tahay waxaad xoojinaysaa waa dhaqan civility ilbaxnimada islaamnimada ka soo horjeedo ah in wax la caayo fiiri qofka aan inuu dhaliildhig kuma qabo adiga cabdisciis inaan dhahdo ra'yi intaan sheego ra'yiga waa ka duwanahay saani saaran qaba waa positive laakiin saasaa tahay adiga shakhsiyan haddaa kuu jaraaxeeyo ninkaas hadday lacag waxaas lagu siinayo dowladdu ma waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha nidaamka la yidhaahdo civility ilbaxnimada may ka qayb qaadanaysaa mise waxay ka qayb qaadanaysaa incitement iyo xumaanay dhiirigelinaysaa waa aragtida kale aad gudu gasho waqtiga aad noo hayay saaxiibadii ayna soo weydiiyeen waxay weydiiyeen amisom fiiri annaga amisom waa dhaliisanahay ma dhaliisin maaha inay joogtaan ka hadlay adoo amisom meeshii ay joogto ma fiicna inay joogto waa isku raacsanahay kulligeed in ciidan ajnabiga dalkeena joogaan qof Soomaali rabo ma leh laakiin maxay u joogaan waxa lagu soo marsiyoodo meesha ku imaadeen Soomaalidan kala celinayna oo hadda anaga meesha ka baxno dawladda hal maalin ma sii jiri karto shabaab ayada dhanba qaadanay saas daraadeed waxaan rabnaa inayna dhibto marka joogitaanka ajnabiga inuu na dhibaa sida hadda Kenya markaan imaado aniga xamar ka soo baxo Nairobi aan imaado oo maalin kasta arko dhismaha iyo economy booming iyo dhaqaalaha socdo waan basayraa dawladda Kenya darisnahay ya hadda waxa la Afrika hogaaminaysa dhaqaalaheedii waan ka masayraa laakiin waxaan u baahanahay marka waxna inaan dhibsano in ajnabi noo joogaan inaan masayrana waan ka rabaa oo dadka faceena dawladda dariskeena inay naga tageen oo hadda dawladda Ethiopia fiiri maalin World Bank 1.2 billion guarantee siiyay annaga ma aqoon siiyay 8 milyan maxaan ka dhignay hadda maxaan u haysanaaba inaan dawladda futuux inay sameeyso futuux ma liraa inay dhul furata loo maleeyo 8 milyan waa meeshii la ilaa war 8 milyan waxba ma aha dawladda dariskana 1.2 bilyan la siiyay wasaan ku gaari karnaa maanta oo dhan waxa la dawladda waa la siiyay halkan ya xataa wuu aad maasanta waqtiga aad noo haya waxaan jecelahay saaxiibadeena inay iyo cudur daaraan waqtiga aad noo haya laakiin hal su'aal baan jecelahay inaan ku weydiiyo bulsho fara badan oo Soomaaliyeedna ka dhex guuxaysa aragtiyo fara badan markaan barnaamijkaada aan ballan qaadnay inaan deenaynana inoo timid waxa la yiri furay xantiisa ma moodo dad fara badan siyaasiyiin aad adiga ka mid tahay horena madax kuugu soo noqday waxay aaminsan yihiin lacaga fara badan dawladda Imaaraadku ay ku bixinayso oo aragtidooda mucaaradka ay ku dhiirigelinayso ujeedada dambana mustaqbalka Soomaaliya ay ka leedahay ma jira lacag Imaaraadku ay siiyaan fals waa been abuurku waxay kamid tahay lagu soo weeraray habeenkii la soo weeraray gurigiga oo dadka dhalinyarada meesha lagu laayay dawladdu waxay tiri ajnabiga kaalmeeyo Cabdiraxmaan maxkamadda aan tagno waxaan yiri keena dokumentiga horta waxaan yiri koo dawladda enemiga sheega waa sheegi waayay waa ka baqeen magaceedu waa la sheegi waayay labo waxaan yiri dokumentiga keena alle guriga way qabsadeen soo maashan joogo guriga ma hayn lagu soo duulay oo aniga leega oo dadkii lagu laayay dokumentiga laga soo qaaday ajnabiga aan kula macaamilay communication telefoonada wax dhaga qaat aaway waa la keeni waayay marka fiiri waxa waaye weerarkayga lagu xalaaleynayay dhiigaaga iskama alla qofka la iskama soo aadi karo waa in wax lagu xalaaleeyaa oo la yiraahdo dawlad hebel ka dambeysay waxaas ka dambeysay aniga maslaxada dalka Soomaaliya iiga muhiimsan maslaxa cid kastoo kale ay leedahay laakiin ra'yigan qaba jiro markii la isqabtay siyaasadda arrimaha dibadda ra'yiga waan cadeeyaba qadar iyo dawladahan kale oo miisaan kale ee Carbeed ee traditional ally aan ahayn soo jireenka aan ahayn yaa la taageera markii la yiri oo ani ra'yi la weydiiyay ani dhinacaan u batay waxaan iri waxa ila quman dawladaha anaga maslaxada istiraatiijiga anaga la dhaxayso inaan taageerno dawlad yar oo la aqoonin masiirkeeda intay la agta anigu ma rabo sideeda qofka madaxda markuu yahay labadaas inuu kala rajaxaan raaco masaaliyo kala rajaxaya qofka markii arrimaha dibadda ay joogto marka taasi eed maane waxaan haystaa dhiiga lagu xalaaleystay ilaa haddana waxaa rabaa in cirdigeyga iyo sharafteedii iyo karaamadeedii wax loogu dhimo marka lacag Imaaraadku ay siiyaan dhaqaale meelad ka heshan ma jiro dadka Soomaaliyeed ku tiirsanaa waliba ayaan u baahanahay waliba aad baan idinku mahadcelinayaa waqtiga aad noo hayay waqtigu naga soo dhamaaday waxaan aan ugu cudur daaranayaa saaxiibadaan waqtiga u helin in barnaamijyo kale aan sii doono isugu imaan doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ayaad u mahadsantahay mudashaan aqoonteena daawanaysa guud ahaan baahintaasi waxa ku dhan barnaamijkii gorfeynta oo si toos ah RTN studio dhexe Nairobi idinkaga imaanayay
fahanka mucaaradka iyo aragtida bulshada ayaynu guud ahaan kusoo qaadanay. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa martii noo ahaa tan iyo kulanti dambe dhammaanta iyagaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.